رئيس الوزراء آدي آدان كاغم هاد عدنينا وقتك إيا تايمكا آدمان تهال كان مهمة إلادة هاي كولن كان مدشان اسكو دوبرريتكا عرمها هورماركا أو أه كيل لباد سند كي هوران سيدان وكلان أقباني مانتنا كيل لباد نقون دونا وكل مدى جوكتا أه أو أي دولة دان قرن حكومة دان قرن أي مركز إيو هي أده عالمي أه إيا دون ردا إيا ده يو إنكا إيا داتكا نالشقية أي كوضا هادلان luguna ma taqaana la iskuulana tashado la iskuulana qaabeyo qaabka la iskuul wada shaqeyn laha kulanka wuxuu kaga duwayaa inta kale waxaan soo shaqeynay muddo sanad iyo 7 bil ku dhawaad ah oo wada shaqeyn arrimaha priority-ga dawladda programka dawladda qorshaha horumarka qaranka iyo aan iswaafajinaynay priorities-kaas iyo resourcing-ka dadka naga shaqeynaya iyo partners-ka naga shaqeynaya ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulan mada joogtada ah wada shaqeynta joogtada ah iyo markastaba dawladda arrimaha stabilization ka iyo arrimaha security ka iyo arrimaha ka shaqeynayna sida ay noo garab istaagsiin saaxiibada maanta halkan jooga aad iyo aad ugu mahadcelinaya kulankan kulankii labaad waaye waxa ra'iisul wasaar halkan jooga FGS ka tiimamkii bilarada muhiimka ah ay hoggaaminayay oo afarta bilaro waaweyn ee leadka u ahaa halkan joogan sidoo kale waxa halkan jooga dadkii bila working groups ka soo shaqeynayay wixii ka soo shaqeeyeen iyo maxaan ku dhahaa priorities ka la soo qaabiyay intaba waa halkana discussion ka xoogiisa lagu sii gali doona dawladda ama xukuumadda dan qaran phase cusub oo transformation plan ah iyo transformation approach ah oo hadda loo gudbi doonana waa dood kale cusub oo soo korortay oo aan rabno wixii hadda ka dambeeyay qaasatan qorshaha horumarka qaranka hadda kan 9aad markuu dhamaado kan 10aad oo feeskiisa horumarka hadda aan ku jirno asagana consultation-idiisa iyo kulamadiisana sidaan aan sii joogteyn doonaa insha Allah halkaana maanta waa lagu soo bandhigi doonaa aad iyo aad aan idinku mahadcelinayaa ra'iisul wasaarahan floor-ka siin doonaa si officially oo noogu furo ka bacda anaga waa isku hari doonaa dood xoogan iyo discussion iyo wixii aan horey ugu soo shaqeynayni priorities-ki iyo sidii loo resource garayn lahaa ayaan ka sii wada hadli doonaa kulan mar dhal ah oo lagu guuleysto inoo noqon doona aad iyo aadan idinka mahadcelinayaa ra'iisul wasaar adigana si khaas ah aadan kaaga mahadcelinayaa waqtiga internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.